maanta oo ku beegnay sanadguuradii 35-aad ee kasoo wareegtay maalintii dhagax-tuurka ay sameeyeen arday dhalinyaro ah oo u dhalatay Soomaaliland kana soo horjeestay taliskii macangagaha ee Maxamed Siyaad Barre oo awood ku muquninayay shacabiga gobolada Waqooyi ayaa waxaa socod jidadka halbowlaha u ah magaalada Hargeysa ku soo maray dhalinyarada dugsiyada sare ee Soomaaliland dhigata iyo ururka dhalinyarada Soomaaliland Sonyo wasaaradda ciyaaraha iyo masuuliyiin kale oo xukuumadda ka tirsan waxana ay lug ku tageen halka ah maxkamadda sare ee Soomaaliland ee ay taalada ardadaasi ay ku shihiideen iyagoo oo qudbada masuuliyiintani ka jeediyay maanta waa maalin weyn waa maalin qaran weeyaan waa maalin taariikh u leh Soomaaliland dhalinyaro iyo waayeel iyo ciroolaba dhalinyaradii maanta u dagaalantay xaq darradii dhacday ayaa iyagu ciroolayaalayn la joogay dhalinyarada Soomaaliland waxa uu sharaf maanta in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maanta uu asteeyay inay noqoto maalin qaran maadaama ay maalin qaran tahayna waxa weeye maalin ummadda Soomaaliland ku nool ay wada leedahay u dabaaldegayso u farxayso runaantii maalintani waa maalin xusid weyn mudan waa maalin aynu haddaynu dib u jalleecno waa maalin ay isbedeshay cabsidii iyo cagajuglayntii lagu hayay dadka reer Soomaaliland ee uu ku hayay daaquudkii ka talin jiray dalka Maxamed Siyaad Barre loo oran jiray xukunkiisii waa maalin ku salaysan in ay cabsidii ka baxday dadka oo ay ku wareegtay daaquudka iyo dadkiisii iyo xukuumaddiisii waa maalin runtii aynu ku faani karo waa maalin ah dibishii borisay halkankii dheeraa ee aynu u soo galnay xornimadeenna waxaan u ducaynayaa dhalinyartii xorriyadda maanta aan hayna iftiimisay ee u halgamay maalintii mataqaanaa ay ka gadooday waxyaabihii dhalinyartii u foo ay ummadda u qabanayeen ka gadooday kuwii ku dhintay waxaan leenahay ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo kuwa noolla waxaan ugu ducaynaynaa caafimaad iyo cimri dheer madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Siinaayo ayaa 20-ka bisha Februari u asteeyey maalinta dhalinyarada Soomaaliland in la xuso sannadkii bishan oo kale hoteel guuleed ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo maalinta 20-ka Februari waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiyada ucid wadani iyo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Saylici mas-uuliyiin kale oo xukuumadda ka tirsan waxa isaguna makarafoonka lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee ururka dhalinyarada Sonyo Cabdicasiis oo halkaasi ka hadlay waxaanu yidhi odayaashii ka joogay ufo dhalinyaradii kacdoonka abuurtay maanta waxaa sharaf inoo ah oo tusaale inoo ah oo wax wada qabsi inoo ah oo wada jir Soomaaliland u ah in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maanta u asteeyay maalinta qaranka maalinta dhalinyarada ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maanta waa maalin qaran bari ilaa galbeed waa maalin qaran dadka imika ii muuqda dhalinyaradii markaa joogtay Kaltuun Xaaji Daahir baa ka mid ah waa taa halkaa fadhida qolada ufo oo maalintaa dhowr iyo 30 ahaa way xidhnaayeen maxkamaddaasaa la soo taagay subaxnimo barqo waxaa la diiday in loo yimaado dabeed xarig baa lagu xidhay halka maxkamaddu ku taalo horteeda xarigaa dheer bay dadku xagga dambe iska taageen askar fara badan ayaa la keenay inta markaa la xidhay dhowr iyo 30 qof bay ahaayeen intii xukunku ku dhacayna 20 bay ahaayeen berigii hore dowladdii Soomaaliyeed ee aynu ka mid ahaan jirnay maanta oo kale way lahaan jirtay waxaa la oran jiray maalinta dhalinyarada waxaanay ka timi SYL 13 nin bay ahaayeen iyo Maxamed Siyaad Barre oo dhexda u geli jiray maanta 20-kii inan ee la xukumay intooda dhimatay ilaahay naxariista jannaha ka siiyo waay intooda nool ah sidii ninkiiga horeeyay yidhi ilaahay nolol cusub ku noolaysiiyo ummad aan taariikh ku abtirsan oo taariikh lahayn ummad jirta ma noqoto
مالين تنو كلا واحد كانا مركز ثالث هي اللي دام دولة دولة ومدلها هي ومدة ظهر كل نقطة أيوه هي ما داير هل كم نوع عنا كلي هو كلام مالين تنو واحد كم تعين معلومها أساسي جوعة قرن كم سومالين يشريتان كيسة دو حماتة سويديلي ديكتاتور كي يطول أسيوا كبكسن يقول يا وسول عيسي دليل أنت يا مانتا قاتشدي ما كحربا ما يكحربا عافنا عانتي ما كحربا ما يما بس بتهلا ده بريجا قاربا شقي مانتا قاربا حرم وحدين قاتل تعليم تي مانتا ما يلا تصيده ولا ما يما لا معانا كات ما ما تبغلكم بغل دولار أو بغل كنت دولار ده واحد واحد قاعد يسلي ماي معانا واسين تيجي ماي أنا تقول شغل ما هي ستة ما هي شغل ما هي ستة واحد يقول فأنا ما جبت لي ما يوم ما يسويش أكنسة نفتح هذا بيا الله مش عارسي هنا يا عارسي سياسي تا عارسي ما رح لا عارسي دولة حمان تا عارسي وين الدولة ولا أحسن إسلام ولا هم هل تردار ما نلير وسينا يا نلير وسياسي تكفي إشجنانة نلير وسياسي تكفي إشجنانة يا الله يقول ما حيصير غير هني حدود موتية مرق موتية مسكح موتية مقام سر موتية كفي إشجنانة واحد سماي سنتين كلاميو واحد سماي سنتين ناديو ليانه أو يسكت نادا يدوم كل نلير وما قلمي يستعج مناسبة دموي أسيد ونعكسن لو أجسمي كواستيسن مالينتا كان كواستي إلى ليرة الجمهورية السمارية وحسيك عربة سيا قال ليرة لايكن على طيف فتا مالينتا إلا أساسو إلى ليرة الفوق وانتا في توقتنا محمد غيو تاريخ الوضعين بحصنا هو المغني انتي خلي مطينا الى يوم الحديث الا ما انتي عدوك العبوري مروا بالوحر الله الموت كيس بدلا سريع وقت اصطاعهم بدا نقص سادتي الا لي عدها اسمد الناس المسيء اما كل ما تريد اما كل ما تريد وحنا هاي هل كوري وقومات العصاري in badan bay dhageysan jireen maalinta farxalka adduunka maalinta kaneecada adduunka inay maanta yeeshaan maalinta dhalinyarada adduunka waa taariikh iyo magacweyn uu soo kordhay ee madaxweynaha noo suntay maalinta gaarka u bixiyay iyo mas'uuliyiinta ku garab galayba dhamaantii wad maadsantihiin dhalinyarada Soomaaliland waxay isugu hambalyeynaynaa inaynu maantaba yeelan karno maalin markaynu iska soo horbaxna aynu isugu hambalyeyno inaynu nahay xuduud iyo cid qaranka ka mid ah oo maalin gaar ah loo sunto ama loo asteeyo.